مناسبات دان او لوگو دبال دگی حسکی آساس که دولت دا بنتلان اکو دا آگوستا این ساق بان قابیسی چالیه دا بنتلان دلک اوگانده یا وحا که قیب گلی ارده گن عصطو نبدونا یا مسولین کلی. گودیه دا ارده دا چامعه دا هکا دیکتا دلک اوگانده یا قیبه هکل دوان ابلشه دا و مناسبات دا هدلک چه دیه یا هم بلیا او در شعب که بنتلان. این تالک او حسای سمالی تا ای کل حاییان تاریخ دا پروهان تا وحان لارگ والا مغل مرکو حلو با هنی های وحی منافع آدو هل کنانو که قادن نو وحبرشدو وحو قوین تاهی ایل اینو طلکی و کلان نقرنو umada reer Puntland jaaliyadda ku nool dalka Kambala iyo jaaliyadaha ku nool wadamada kale iyo dalkii dhamaantood waxaan leeyahay hambalyo maanta waa maalin weyn waa maalinteeni waxa weeye dabaaldeg iyo wax kale oo ka badan baa waa inuu ku waajibeen intaasan ku soo laakaanay waxba aan ku baranay waxa weeye hadii Ilaahay ku inmayo maanta waxaan ku sharfanahay oo ku qadarsanahay waa meesha ka nimid ee Puntland wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan oo khadka telefoonka oga qayb galay munaasabadda ayaa ardayda Puntland ku booriyay in ay qayb ka qaataan kobcinta waxbarashada Puntland waxaan idin rajaynayaa guud ahaan shacab weynaha iyo ardayda reer Kambala oo runtii ah haldoor kamid ah haldoorka reer Puntland ee dalka dabadiisa ku nool waxaan idin leenahay hambalyo aadiyaad baan u mahadsan tihiin shaqo adag baad haysaan islaatinkiina aad halkaa isugu imanaysaan oo aad ku xusaysaan kooda Augusto iyo dowladnimada reer Puntland waxay ka turjumaysaa rabitaankiina wadaagina iyo niyadda aad u haysaan in ay dowladda Puntland horumarto xaq dhaqaale xaq maaragtay waxbarasho iyo xaq dadnimada runtii waraag bay ino tahay in kuna door lixaad leh baa runtii kaga jirtaan jaaliyadaha reer Puntland ee qurbaha jooga annaguna waa ogsoonahay waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo fayfayn iyo inaynu horumarka iyo wanaagga ka socda dalka gudihiisa aad nagala qayb qaadataan waxbarashada nala kobcisaan aqoonyahanka wax ka baranaya jaamacadaha kala duwan ee dalkaasi marka ay wax bartaan inay dalkii dib ugu soo noqotaan danka kala gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo qadka telefoonka uga qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo u diray jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda farxad bay tahay inaan idin kala soo qayb galo khadka telefoonka xuska sannad guurada aasaaska Puntland oo 22 sano ay ka soo reegtay oo idinku caawa wadanka Uganda aad xafladii u fadhidaa aad iyo aad baan dhammaanteenin salaamayaa oo aan idin anfalyeynaya ilaah idinkii insha allah laakiin waxaan idin rajaynayaa bash bash iyo barwaaqo inaad ku gaadhaan sannadkan sannadkiisa kale farxadna aad ku iitaan caawa sidoo kale waxaan jaaliyaddan ku boorinayaa in ka warqabka wadankii iyo isku xidhnaanshiinaba iyo inaan la dhiirayo bidinkeedii leeyahay si dhamaad joogtaysaan dalka ka warqabkiisa annaguna ka dowlad ahaan waa idin garab taaganahay wixii nagaga aadan isku xilkiina iyo la shaqayntiinaba samiro cabdi cali telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland garowe